gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Mahad Cabdalla Cawad oo booqday xafiiska golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa halkaasii waxa uu kulan kula qaatay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda golahaasi qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa gudoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyay howlaha golaha uu hayo gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta umada Soomaaliyeed. Maxaynaa dawlad waqtiga dabayaaga roob dawlad sidan hadda ma sidan kala doorasho gabay yaan wal khair qaba dhisheenada dalkan dawlad خير قبطال إنشان إكا الصنع قطب أن من دب السورينيني حبل دولة ألا دولة دي كلها واقعون دب السورينا تاغير وحي أنك وحن دونينا الدولة نمو وحن دونينا وحوية الدولة نمو دو إنا إلاقا قدار رمنا وان دب لعنا وحن الآديات وقحنا إكا استاء دونينا الدولة نمو دو إنا دب النقطة مكة يري ورتو تاسلو ما ما دوني إن الدولة نموذن يدبون نقطه هريها الله سعدان لنا حسنو كفر يا اللي بكر بابا خلي قرع السيد دقوي دبانا الله ياشا قبت تشوق هذا الكجارسي حتى ذا قرفة يا رجل يهو جسم بابا عاجا إذا كان قامها إسكاب صدي ومني ما جاري دبوينها وحيل لك قد لها تلك سوقي دور شقف يا على رملا إلى نجارنا جندي لا واسع على وقتك هروسي يقول in galaan loo noqdo haddii waa gudnimo weyn dadweynaha wixii laga gadeelay ha tala ku soo gooyo ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa golaha uga mahadceliyay howlaha muhiimka ah ee umada Soomaaliyeed u hayaan gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta isagoo sheegay in ay door ku leeyihiin horumarka dawladda ee dalka xafiis ahaan inaad dhisanteen oo aad golahan sameysateen oo aad xafiiskan sameysateen waa guul weeye waxay muujinaysaa odayaashu inay yihiin odayaal yaacni ilbax ah oo aqoonyahan ah oo waxa weeye yaacni dhashi waxa weeye odayaashii hore ha aad iyo aad marka arrinkaas waxa weeye waa idinkaga boogaadinaya Soomaali odayaashii ka horeeyay iyo idinkuba intaad u soo qabateen waa idinkaga mahadcelinaya ilaahay ba waxa weeye jasaaygeeda idan siin kara maalin walba aad idin mahadnaqno waxba idin kordhin mayso laakiinse ummada Soomaaliyeed waa ogta in haday xaaladu xumaato meesha loo soo ordayo ilaad idinka tihiin waa la ogsoon yahay mar walba isimada iyo salaadiinta iyo boqorada lagama maarmo aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaya waana ku farxay maanta ilaan xaruntiina soo siyaarto oo aad igu soo casuuntaan wixii wanaag ah iyo fariinta wanaagsan ee dawlad jacaylka iyo midnimada Soomaaliyeed jacaylkeeda iyo khilaafka yaani ka fogaanshihiisa iyo taageerada aad yaani kaabaysan dawladda dadaaladeeda aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Madaxda gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah iyo kusimaha rais wasaaraha oo hadda xukuumadda sii haya intaba fariimahiina wanaagsan ee dhiirigelinta ah waa gaarsiinaya waxa weeye si wanaagsan baan u gaarsiinaya waana ka wada socon doonaa waana isku xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo baarlamaankiina waa ku xisaabtami kartaan. Ibrahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.